السلام عليكم أصحابتك كسر دوادة channel كيجا مركله وولكن أبشر وكفر أحسن مركله إن المقال إدين صدوبه مقال كانوا حربا إن إدين كله وذاقو جمع سيد وجود بي أن جيم كوسو سمي واحد جري لو مقال عن سو سمي أو عن سو إديت جرانين ولي channel كان سو برنين ما أنتو حن إدين لو ذاق يا مقال عن وجهت لايس سيد جمعها كوينين كرتا يعني labada muruq baan ka hadli doonaa bicepska muruqa hore iyo muruqa dambe waxaan sameyn doonaa jimicsiyo advanced ah supersets wax loo yaqaano supersets waxa la dhahaa markii aad laba exercise hal mar isla sameynaysid yani adigoo nasasho u dhaxaysiinin waa garateen oo maleynaya marka waan guda galaynaa jimicsiyada waan idin tusi doonaa jimicsiyada kala duwan ee aan soo sameeyay haddii ay tahay marka kugu horeysay kanaalkan magacaygu waa Abshir waxaan muuqaalo ka sameeyaa jirdhiska iyo sidoo kale nutritionka ama dietka marka asxaabta maxaad sugaysaan aan guda galno haddii aadan kanaalka hore subscribe u saarin adigoo mahadsan ku dhufo waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidin doontiin okay supersetka koowaad waxaan sameynay labada exercise ee loo yaqaano seated cable curls waa exerciseyadan hadda aad u jeedid seated cable curls aan waxaa la superset gareynay ama aan hal mar la sameynay reverse tricep push down exercise loo yaqaano labadaas exercise ayaa hal mar isla sameynaysaa seated cable curlska waxaad ka sameynaysaa 4 wareeg oo 12 ah reverse tricep push down kana sidoo kale la mid labadooda hal mar ayaad isla sameynaysaa wax nasasho uma dhaxaynaysid sida aan sameynayo kala sida aad u jeedid exercise-yadan waxay aad uga shaqaysiin doonaan labada gacan labada muruq ee gacanta tricepka iyo bicepska gacantaadana way kori doontaan okay superset ka labaad waxaan sameeyay seated dumbbell curl aan waxaan la superset gareeyay lying tricep extension waa labadan exercise aan sameynayo aad u jeedid waxaad ka sameynaysaa seated dumbbell curlka 4 mar oo min 10 ayaad ka sameynaysaa halka lying tricep extensionka asagana aad ka sameynaysid 4 jeer oo min 12 ah ayaguna aad ay u sameynayaan labada muruq ee gacanta gacantaadu waa isbedeli doontaa haddii aad superset iska bilowdid supersetka saddexaad waxaan soo sameeyay exercise kan loo yaqaano prone inclined barbell curl waa exercise kan aad u jeedid aan hadda sameynayo oo kursiga ayaad ku seexanaysaa yara inclined ka dhigaysaa ama janjeera ka dhigaysaa kadib waxaad ku sameynaysaa barbell curl asagana wuxuu sameynayaa gacanta qaybteeda kore ayuu aad u bicep peak wax loo yaqaan gacanta kor muruqa aad u soo baxaya bicepkaaga waxaan la superset gareynaa asagana exercise ka loo yaqaano
one arm tricep push down exercise kan ujeedid aan sameynayo kan aad ku xigo one arm tricep push down ka asagana waxaan ka sameynay 4 jeer oo asagana min 5 iyo 10 ah. Superset ka afaraad waxaan sameynay labada exercise ee kala ah reverse barbell curl oo sameynayo forearms ama gacanta qaybteeda hore iyo waxaan la superset gareynay exercise la yiraahdo waiter curls. Waxa laga yaabaa waiter curls exercise ka la yaqaan inuu kugu cusub yahay. dumbbellka aad saan u qabsanaysaa ayaa saas ku sameynaysaa. Haddaba waiter curl waa exercise very effective ah. aad ayuu usoo muujinayaa bicepkaaga haddii aadan hore u sameyn jirin fadlan ku dar. asxaabta sidaad u jeedin supersetskaas ayaan soo sameeyay oo ahaa gymka maalmahan uu naga xiran yahay sidaad ogtihiin Turkiga coronavirus caseska aad u bateen gymamka meel kastoo la isku yimaado waa la xiray meel kastoo waxbarasho marka jimicsigan waxaan soo sameeyay maalmihii nagu dambeysay ee gymka laakiin mashquul dartiis ma soo edit garan marka dambana waa ilo mar dambe ayaan computerkayga ku arkay marka wakaas isku day exercise waxaan hubaa in gacantaada ay kori doonto wax badan iska bedeli doono. Okay, haddii ay tahay marka kugu horeysay oo channelka ku cusub tahay waan kaaga mahadcelinayaa subscribe igu caawi. sidoo kale haddii aad ka heshay videogan maxaad sugaysaa ku dhufo like. sidoo kale muuqaalada xiga maxaad jeclaan lahaydeen inaad aragtaan qaybta comment sectionka igu soo qor adinkoo mahadsan. intaan video kale isku arkayno waxaan idin leeyahay mac salaamo waa inoo muuqaal dambe asxaabta aad ayaa u mahadsantiin la socoshadiina.